golaha doorashada madaxweynenimo ee 2017 oo maanta galay maalintii saddexaad ayaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo u lahaa waxa uu magaalada Berbera ku soo bandhigay wacdaro iyo taageero xoogan oo ay muujiyeen taageerayaasha xisbigaasi kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku libisan astaanta xisbigaasi ayaa maanta dhex qaadayay dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera iyagoo wata gaadiid aad u tiro badan isla markaana ruucayay calanka astaanta waa xisbigaasi kuna dhawaaqayay heeso yeeraya ay ku saadaalinayaan hanashada kursiga sare ee loo tartamayo taageerayaashan ayaa socdaal iyo dabaaldeg kadib waxay isugu yimaadeen fagaaro loo astay in taageerayaasha lagala hadlo waxaana halkaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Wadan iyo mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Saaxil oo halkaasi ku adkeeyay taageerayaashan aalkay isugu soo baxay ee cududooda muujiyey inay maalinta codayntana ay codkooda siiyaan xisbiga Wadani berberi waxay noqotay hal waraaba dilay oo haddana wali xalaaleeyay ayay ka dhigeen berbera waan isoo celinaynaa sidaa maanta isu muujiseen inaa fartiina ku ciil baxdaan inaa sidaa inoogu wadaan in isbeddel dooka xisbiga Wadani aad sidaa u taageertaan waxa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda Riyaale Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale Cawil Cali Sugule gudoomiyaha xisbigaasi ee gobolka Saaxil talaato codle maayir ka horeeyay magaalada Berbera Cabdulle Maxamed Cali Cabdulla Sandheere iyo sidoo kale Mujaahid Xuseen Raad iyo haldoorsaada jaamacadan oo dhammaantood bay si weyn uga mahadnaqay taageerayaasha isu soo baxay Taar Cabdiraxmaan Maxamuud telefishinka qaranka Soomaaliland Berbera